asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida adiga caaladeeda ka joogtaan waa markeedii muuqaal cusub soo dhowday markii koraysaan soo martaan adeeta waxaad ku codsan channelka inaad subscribe saartaan muuqaalka naad laygalaysaan oo sheerkaysaan la wadaagtaan asxaabtiina aad iyo aad maasha allah waa mar labaad iyo dhiilo kale markaan le waxaan ka wadaa mar labaad iyo kadhiidiitiyaan kale oo kaga hadlayno walaashiin safiya tusmo iyo sidoo kale xaajigeedii horey u kala tagan iyo muuqaaladii baraha bulshada lagu faafinayay aad iyo aad baan ugu xumeen dhammaantii suuray baan lahay maasha allah walaashi qaali aad baan ugu xumeen horan waan sheegay horta qofku waxa yuhun buu ahaanaya waxaad hadda tunbaad ahaanaysa wax laga bedeli kara maje balse laakiin dad badanoo ka hadli baa jira xal baan islaa warbixin ka diyaari lakiin waana suura gelin lakiin bal haddeer ayay soo dhacday inaan warbixinta ka diyaariyo ama aan idinla soo wadaago maasha allah waxaa jirta in fanaanadiina qaaliga ah safiya tusmo muuqaalo ay leedahay baraha bulshada la geliyay muuqaalada wax noqdeen ku ugu hadalhay inta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada ku ugu hadalhay inta badnaa ayay noqdeen iyadoo ay taas jirta guys waxaa ka hadlay dad badan oo caana sida hodan cabdiraxmaan horey nagu soo hadaloo ka hadashay farxiya kabeer wuu aragnay ugu dambeyn cuna hilaac baa ka hadlay iyo sidoo kale nin soomaaliyeed oo macalina oo leh cabdinaasi ismaaciil cabdinaasi soolo isaguna xoogi badan soo bandhigay ayaa runaan balse laakiin isaguna waxa ka hadlay mar yaraan soo aragno muddadii aada xidhiidhka lahaydeen adiga iyo safiya in bulshaduna ay sheegayso iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aada ku handaday oo aada tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya arintaasi maxaa ka jira iyada waxaa jirta lacag $20,000 oo dollara oo la carabaabay oo dalbatay ma jirtaa lacagtaasi saan horeba kugu sheegay caag waxaan kala soo fadhiistay amaan diyaar u ahay wixii aan safiya ka maqlay inaan ka jawaabo taas weliyada carabkeeda kama hayo laakiin markaa cid kale oo bili aadan de meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn waqti xaadir kan bartan kaa ama cilmi ayay samaynaysa ma jirto maxaa intaasi kasii dambeeyey intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xariga safiya laakiin dadka in yaroo adiga iyo dhowr qof oo kalaaba inaan aniguna la xidhnaa og laakiin sheekada haddaan bulshada u biyaamiyo den waxa laguri gmailkaagaan u baahanay baasuurkiisa dena waxaan weydiiyey maxaa gmailkayga iyo lambarka la soo wacay gabadhu seeto iskaga xidhan waxaa lagu hawlan anagu u baahannahay taleefonkaagana waad ka tegaysaa adigana waan ku sii deynaa gmailkaaga saxdaaad isticmaasha noo sheegay oo la restore gareeyey maay ku dhacday taleefonkaygi la restore gareeyey haddii waxyaaba adiga ku anfacayo kiis ku ahay aniga kiis ugu ayay ku jiraan maalintaad soo qaato caddayna iga dhigto deena maxkamada igu geysaan sababta keenaysa in taleefonkaygii la restore gareeya maxay tahay dena waxay guri niyo arrin si qalada u dhacday weyaan okay taleefonkayga si qaladaba ha u dhacdo gmailkayga in la bedelo oo la guba iyaduna mid si qalada u dhacday baabaan ku ihi dena waxa laguri waxaan ku ballan qaadayna xogtaada inaan kuusoo celino arrinkanna waa mid qalad kuugu dhacay markaa waxaan la yaabay bay igu noqotay waan iska soo baxay sidii baan ku yimi arrinta xaligaygu iyo ka safiyey saas u ahaa xaaladaan ka marayna taasay ahayd waxaagaag niga horta arrinkaas waa arrin aad iga yaabiyey yacnihii ummad bayna soomaaliyeedu cid waliba dhaqan bay leedahay yacnii horta arigaiga suurtooba iyo waxaan yeeli kara midna maaha hablaan la dhashay hooyo ay dhashay haddaan anugu qabaa yacnihii midda kale qofka doonayo qof inuu ceebaya isagu iskama bilaabo horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga horaan kugu sheego waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada naguwada dhacday arrinka qabista markay noqoto aniga safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydii ahayd relationshipiyo sheeko way naga dhexaysay laakiin qabid aniga safiya aanu isqabnay ma jirto waad aragteen runaantii aad iyo aad baan ugu xumay aad iyo aadna wax loogu xumaaday weeye marwo soomaaliyeed in baraha bulshada muuqaaladeeda la keeno wax qurux badan maaha wax wanaagsana maaha runaantii waana wax boqolka boqol lala yaabo de markii ugu horreysay maaha runaantii social media waxa kusoo badnayay inta ugu badan berigii ugu dambeyey waxa kusoo badnayay dadka wax magaratada ee dadka muuqaalada intay qaadaan baraha bulshada soo dhigayay ayaa soo badnayay maasha allah horta hooyooyinkeena soomaaliyeed ama hooyo dumarkeena soomaaliyeed wax loo dhigaa ma jiro waa adduunka waa kuwa ugu qaalisan waa dheeman ninka hooyadii nooshahay ee u nooshahayo maxaa kuu kalifay inaad hooyo kaloo soomaliyed baraha bulshada soo dhigto ama dee ninka dumar wuxujin aqoonsan kara runaantii waxaan odhan karnaa ninka intuu gabadh muuqaaladeeda ama sawiradeeda ama fidiyo intuu ka duubo baraha bulshada soo gelinaya ma waxa weeyaa nin runaantii ah inuu geed ku xidhnaa muu la mid yahay brother nimcaanilaac runaantii waxa weeyaan qof inta badan ka dhiidiya dhibaatada loo geysanayo dumarka soomaaliyeed waa qof ka dhiidiya inta badan dhib kastoo baraha bulshada soo gasha waana fanaanka keliyaan ku tilmaami karayo inuu mar walba ka hadlo oo aanu waxba qarsanin oonu waxba ka qarinin inuu soo bandhigo waa dhibaato kastoo baraha bulshada ku arko
boqolkiiba boqol ku hambalyeynaya inaguna waxaanu nahay dad marba u helano u taagan in ay ka hadlaan run ahaantii markasta inay ka hadlaan dhibaatada la haysto dhibaatada lagu hayo ama dhibaatada lagu hayo markastaba haweenka soomaaliyeed wax dhib yar maaha wax dhib yar maaha wax dhib yar maaha run ahaantii in dumarka soomaaliyeed dhibtooda lagu soo celceliyo run ahaantii dumarkeenana waxa weeyaan kuwii ahaan jiray in run ahaantii la ilaaliyo oo run ahaantii mar walba aan dhibaato loo geysanin ee xitaa hadee waxaan ku dhibaatada ogtay beela isku rumin jiray ka dhici jirin balse laakiin simbali nin baa inta gaban maqal ka duubo oo awradeeda iyo jirkeeda iyo mustaqbalkeeda inta duubo ayuu soo gelinaya baraha bulshada war niyahow damiirkii xaguu tegey waniyow waxgaradka xaguu tegey waniyow caqliyadda xaggii tagtay maangaab yaraan iyo caqli yaraan iyo cilmi yaraan intaba haddaad isku darsato dhibteeday leedahay runaantii waxaa jira dad kuwa farxaya allah jeesibleyan muqaal ka haya meheban muqaal ka haya dad maanta baraha bulshada kusoo geliya ayaa jira laakiin waxaa alxamdulilaaya inaan dadkan isku wada raacsanayn oona isku wada waafaqsanayn oona ku wada jirin oona ku wada joogin in runaanta xumaanta isku wada raacaan fanaaniin badan oo ka hadlaan ayaa arkay dhibaatada dadka loo geysto oo markasta dhibaata dhacda ka hadla madax ka hadashaan arkaa cabdinaas ismaaciil dabaana soo noqono runaantii waxa uu ka hadlay ninkan runaantii ah inuu ninkan runaantii ninkan muqaalka ka duubay safiya tusmo ina uu joogo oo uu ku sugan yahay dalka ethoobiya gaar ahaan jigjiga inuu joogo ayuu sheegay oo runaantii inala wadaagay iyadoo ay taas jirto runaantii waxaan leeyahy meel kastoo lagu arkay iyo meel kasta uu joogaba cid kastoo ka horeysa in gacanta lagu soo dhigo mid ila qurux badan weeye aada iyo aad maasha allah waa ka dhiidhiyayna waa ka xunahay waan boqolkiiba boqol waa ka dhiidhiyayna runaantii in walaasheen dhibaato loo geysto boqolkiiba boqol waan ka xumahay waana arrin laga xumaado runaantii muqaalkaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago oon idin soo bandhigo oon idiin keeno waad ku mahadsantahay kamadashinig soo biritaankiina muqaalkan muqaalka xiyinta ku kulmi doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.